marwada musharax axmed xaweynaha xisbiga wadani marwo firdoos maxamed rooble ayaa habeenimadii xalay hotel cadami ee magaalada ceyrigaabo kulan ballaaran kula yeelatay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha garabka haweenka xisbiga wadani ee gobolka sanaaga waxana marwada kulankaasi ka qaybgalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga wadani ee heer qaran iyo saraakiil kale oo xisbigaasi xilal kala duwan ka haya waxana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga wadani Maryan Maxamuud Dirir iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol maadaama annakii nimi garabka haweenka heer qaran xisbiga wadani aniguna aan ahay Maryan Maxamuud Dirir xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga wadani waxaanu halkan idinku nimi inaanu idin la wadaagno hawsha ballaadhan ee gobolka taala hawshaas oo ah hawsha kaar qaadashada aanu doonayna inaanu xisbiga u xaqiijino sida looga qaatay gobolka Sanaag waxa aynu rabnaa sida aynu maanta Cabdiraxmaan ugu heelanayna waxa weeye maal iyo mood baan dulligno waa farteena farta aynu ugu heelino barwada oo ah lafdhabarka haweenka u soo baxday oo ay haweenku ciil beeli doonaan kuwii ku khasaaray kuwii hore ay doorteen iyadoo ay noqon doonto albaabkeedu uu furan yahay ka maanta soo galay iyo kuwii hore ugu jiray albaabku wada furan yahay la kala xigin ilaahay ciidankii waxaynu ku rajaynaynaa si aynu u soo saarno Cabdiraxmaan innaga oo naf iyo maalba dul dhigayna naf iyo maalba inagoo dul dhigayna kuna talagalayna maanta xusbiga aynu u soo baxnay haddaynu gobolkii Sanaagnahay waayo ciid inaga maqnay maanta degmada ceergaabeed ee maba jirto sidii aynu xusbiga aynu maanta cududda u saari lahayn aynu u soo saari lahayn ayaynu hawsheedi ku jirnaa waxa aynu isfaraynaa oo ugu horeeya oo ugu qiimo badan hadalku waxa la hadal badnahaan ma buuxsho waxa aynu isfaraynaa inaynu kaarka qaadano kaarka inaynu qaadano codkana siino Cabdiraxmaan xusbi ahaanaan la soo raac goobnimo ku caanbaxay sharaftuna u dheertahay umaduna u siman tahay allaylahay dadweynow xusbigeenna samawade saldhiggiisu wuxuu yahay duruustii xumayde ummadeenna kala jaray isu soo duwaayo daayinkeen la kaashaday oo ficil ku gelaynaa oo hiil ku gelaynaa oo kaga baxaynaa maanta isbedel doon ku helaynaa farteena ama xaafad kastiba waa inay jeegarayso dhammaan dadka laanteeda kula jira kaararkiina wada qaateen wax kaari haba yaraatee waa inaanu inaga habsaamin qaadalo cabdeeyow goolaysa gaashanko ka ma dhoco daroorto curatay dayo hooyeftee may noqo haddaynu kaadharka qaadanno wax alla wax inaga xumaaraya ma jiraan haddaynu sacabayno oo durbaanayno inaan kaadharka qaadan waxaynu waxa weeye maaya anfac maxay ahayde maanta Cabdiraxmaan baalashiisii waa gobolka Sanaag gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada weeye waxaan leeyahay heer Sanaagow codkaasaa lagu ciilbaxayaa fartaasaa lagu kala baxayaa codkeennu waa Cabdiraxmaan ciro heer Sanaag waxaan ku ogaay inay codkooda ku hubsadaan Cabdiraxmaan ciro sidii aynu u ilaashan lahayn kaarkaas inaan laynaga iibsan inaan maxay heeto laynaga siyaasadayn ayaan doonayaa inaynu isku boorino waxaana loo baahan yahay wacyigelin in la galo in la isku baraarujiyo in kaarka la qaato oo kaarkiisa qofna in waliba halka uu fadhiyo ka kaco een maxay hayde aan shaqo galo aan hawl galo fadhiyaba leeyahay in waliba carruurtiisa dadka si ka haysto ha hubiyo xisbiga anigu waxaan u bixiyay wadani walaalaye biidnillaahi alkariim sidaa u muuqata wuxuu ina ka kor qaadayaa afartii beelood ee leenu ku sheegi jiray maanta horta waxaan idin sheegayaa laba kelmadood oo muhiim ah xisbiga idinka iska leh haddaad dumarka tihiin wax kastoo tabanayseen aa heshaan de xisbiga wadani uu idin ogol yahay sidayna habsaamisay oo kaarki maynaa qaadan inteena badani 14 cishee dambe kaar qaadashada ha lagu dadaalo ha la ogaado goob walba inta ka qaadataa gabagabadii munaasabadaasi kulanka ahaydna waxaa soo gunaanaday marwada musharax axmed xaweynaha xisbiga wadani marwo firdoos maxamed rooble oo ugu horeynba ka mahadcelisay soo dhaweyntan lagu qaabilay maxayday jidka qabyada ee Hargeysa iyo Ceyrgaabo u dhaxeeya insha Allah waa la dhameystiri doonaa dekedda insha Allah airportka adeegyada bulshada oo dhan insha Allah aad ba wadanka dhan uu uga aradan yahay minbar ilaa galbeed defartiinu waa wadani bismillaahi kariim taa idin abaal guday insha Allah waxaan idin kaga tagaynaa isku duubni iyo gobolka Sanaag oo isku duuban Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgaabo.